maamulka degmada Dayniire oo xoogaa un wax kala gaarid baa ku jira. Adiga xoogaa un isfaham la'aan oo guddoomiyaha iyo guddoomiyihiisa waaxidka ayaa xoogaa un wax kala gaaray. Wixii kala gaarana siyaasiyiinta oo ehelka iyo odayaasha dhaqanka iyo waxay ahayd saraakiisheena iyo culummadeena waa la isugu yimiday halkii meelaha marka waxay ahayd dibaysa soo laaban halkaas meel baa waxay ahayd la saaray. Marka annaga ka saraakiil ahaanteena waajibaadkan oo wajahadan waxa waaye oo xagga cadowga nabadiidka Al-Shabaab in lala dagaalamo annagoo marka waxay ahayd mas-uuliyaddeena oo na saaraya kolleyba annaga ehelka dhexdiisa marka inay inta isku laabtaan ama maamulka dhexdiisa ay isku laabtaan aad bay noo dhibe. Annaga waxaan u jeednaa cadowga aan la dagaashanay wax ka sokeeya marka waxa waaye waa nidaam darro waaye oo qabiilka dhexdiisa ama waxay ahayd ama maamulka dhexdiisa. Marka sida gaarka odayaasha deegaanka waxaan marka ka codsanaa in mar walba sidaysan tiyo kale xoogaa aysan u dhicin inaad marka waxay ahayd aada gacmo qabataan oo annagana aada la soo gaarsiisaan oo waxay ahayd xildhibaanada sa annagana iyo siyaasiyiinta iyo madaxda naxkunto saraakiisha xataa oo annagana naxkuntana aan uga gudbino. Intaasaa horta aan iga doonaynaa iga codsanayna haddaan usoo gudbo guddoomiye waaxidka oo waxay ahayd Burdheere Daabaan sida gaarkaa waxa waaye maogtahay ragga oo haayo asaga system dooniyahooba ku jiraaba oo guddoomiyihii oo axeedkii degmada Dayniirowa waxaa laga rabaa asaga iyo tiimkiisa iyo waxay ahayd ciidankaas markano la socda waxa waaye maamulkana markano oo kasoo jeedaa maamulkii markano inuu la shaqeeyo oo u hogaansanaado waa waxa waaye waa waajibaad saaran waaye marka waxa waaye guddoominimadii uu ku magacaaban yahay waajibaadkaas inuu asaga kasoo baxa laga rabaa asigana waxa waaye waajibaadka amnigii iyo cadowgii Al-Shabaab oo markan waxay ahayd isku dhinac markan waxay ahayd looga soo wada jeesto ilaa waxa waaye marba haddii system dooniya lagu jiro waxa waaye annaga hal cadow aan leenahay cadowga aan leenahay waa Al-Shabaab. Marka intaas markan ku guwaabinaa gacalisa waa ku salaam salaam rabeya awo lacagti biilki maanta lacagtaaga qiimo badnaa tani intaas sana ku dubaray maanta haddaad lacag hayn argaagi dhaafi macquul ma alxamdulilah ilaahda maad iskale yasar allah ila isoo cus anigu sheega shirkadda isgaarsiinta Samtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso macamiil ku shubo kaarka hadalka ama internet Samtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadiyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj lacag iyo hadiyado kale oo badan.